السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا برنامجka Horaarsan idinka imaanayo stuudiga dhexe uu ku leeyahay telefishinka RTN magaalada barnaamijka Horaarsan oo inta badan uga hadalno arrimaha bariga Afrika sida Kenya, Tanzania iyo Uganda. Yaan inta badan waxaan soo qaadanaa waxyaabaha ay soo qoreen wargeysyada uga afka dheer ee dalkani Kenya, khaasatan dhankaasi siyaasadda, ganacsiga iyo diblomaasiyinta. maadaama Kenya ay ku jirto jawi siyaasadeed, inta badan waxaan xoog saari doonaa arrimaha siyaasadda ee dalkani Kenya. u muuqdaan labada dalkani Kenya ay mid walba maalinta ka dambeyso oo siyaasadiisa doonayo inuu ku qanciyo shacabka guud ee dalkani Kenya. qodobada ugu horeeya haddii aan soo qaadano waxaa leeyahay xisbiga uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ee Azimio la Umoja oo madaxweynaha dalkani ayaa waxaa leeyahay waxa ka muuqda dulduleelo baahsan xilli la leeyahay walac weyn ayaa laga muujinaya in qaar ka mid ah madaxda uga saameynta badan xisbiga Azimio la Umoja ay u muuqdaan inay kala sii fogaanayaan. tolow maxaa sababay arrimahan? waa si falanqeyn doona. qodobka labaad waxaa leeyahay Ruto madaxweyne ku-xigeenka ee dalkani Kenya ayaa dhawaan hal usbuuc ku sugnaan doona gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkani ee Mount Kenya. waxaa leeyahay madaxweynaha isna wuxuu qorsheynayaa in uu si degdeg ah u gaaro gobolkaasi uu gabi ahaanba halkaasi uga saaro saameynta uu Ruto ku leeyahay gobolkaasi bartamaha ee dalka Kenya. Kalonzo Musyoka madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya waxaa leeyahay waa la yahay qaab ama dhinac uu u jihaysto gabi ahaanba. waxaa ku furan jidad fara badan, dabayshii ayaa ku badatay. tolow halkee uu jihayn doona siyaasadiisa? waa qodob kale oo iyaduna si gaar ah uga hadli doono. madaxda ka soo jeeda waqooyiga dalkani Kenya khaasatan shalayto waxaa madaxweynaha wuxuu la kulmay madaxda ka soo jeeda Isiolo iyo Mandera. doorashooyinka sida caadiga marka ay soo dhawaadaan Soomaalida ku nool gobolka waqooyi bari Kenya si caadi ah ayaa mid walba isoo wato reerkiisa ay marti uga noqdaan madaxweynaha, mid walba isagoo codsi gaar ah wato oo aan ka hadlaynin faa'iidada iyo danaha bulshada reer waqooyi bari Kenya. waxa barnaamijka igula sugan Koofi Gaduud Cabdicasiis Xasan Koofi Gaduud oo run ahaantii ah siyaasi si weyn saameyn uga leh xaafadda Kamkunji. Cabdicasiis ku soo barnaamijka. وما صنت ولالك حمزة أذيك يا بحث RTN وعيدي محل أذينا عزومات أذي فيزان يا السيد أذي وعزومتين استوديو وما سنتين. هذه هذا ما تصدق. واي هي قضب راسي أي أنكر كسوحني يو كلي أي نص سعداء وحنا ذيلنا هي استوديارية هورارسن وحير كده بيان دبسوق صلاة بني. isku soo laabasho wanaagsan mar kale Horaarsan. waxaanu toos u guda galaynaa barnaamijka Horaarsan inagoo soo qaadanayno qodobyada ugu muhiimsan ee aan horey u soo xusnay. Cabdicasiis soo dhawow mar labaad barnaamijka Horaarsan ku soo dhawow. haddii aan ku bilaawno topickeena ama maxaan ku yiraahdaa qodobkeena ugu horeeyo isbahaysiga Azimio la Umoja waxaa leeyahay waxaa ka dhex muuqata dildilaac ayaa ka soo dhaxbaxay dhexdooda. mid walba wuxuu muuqdaa Facebook ma aragtay ololihiisa doorashada ka wata. arrintan waxay soo shaaxbaxday tan iyo markii Raila uu wadanka ka baxay oo India uu aaday. maxaa la oran karaa sababta maanta loo dhihi karo isku duubnidii Azimio la Umoja waxay u muuqataa inay mugdisi gashay? حمزة هذا ما صنتها isbahaysiga Azimio horta sidiisaba wuxuu ku bilowday olole ama weerar looga hortagayo hal nin. ma ahayn qorsho loogu talagalay nolosha Kenyaanka caadiga in wax looga bedelo. mar haddii ay noqotay nin kala dantiisa in laga hortago waxay noqonaysaa danihii asaga ka soo horjeedo dhan in la mideeyo. haddii marka qadiyada ay ahaan lahayd oo dalka hal la badbaadiyo oo ninkaas asaga hal laga badbaadiyo ama waxyaalo noocaas kale hal laga badbaadiyo way sahlanaan lahayd in midnimo la keeno
objectiveka uu ka weynaado hal qof azimiyo marka wax ugu weynaa oo kolka hore loo bilaabay ama sida ay ku bilaabatay aad u khaldanaa waxayna u muuqatay hub loo diyaarsanayo in hal nin looga hortago ayadoo isu bahaysadeen madaxweynaha oo markaas xukunka hayay iyo xisbigiisa Jubilee iyo mucaaradka ninka ugu cududa weynaa Raila Amolo Odinga iyo xisbigiisa ODM markay halkaas sheekada maraysa marka Soomaalidu waxay dhahan dhari farabatay fud xaraara markuu Raila uu wadanka ka tagay waa runta waxaa bilowday dulduleelahan iyo khilaafkan iyo nin walba inuu asaga dantiisa uu damco inuu meel marsado oo azimiyo yiraahdo odayga maadaama uu maqan yahay ana ismuujinayo marka waxa weeye dhari farabatay fud xaraara way markii raashinka la karinayo hadii 20 qof oo kala duwan loo dhiibay inay dharigaas kariyaan waxay noqonaysaa 20koodaba ayagoon is ogeen mid walba inuu cusbo ku daro hadhow markii cuntada hal la soo gora markii la yiraahdana waa wax sun aan aamin ay noqonaysaa marka exactly waxa meesha yaalo waxa waaye objective fiican kolka hore looma sameeynin azimiyo waa la boobsiiyey waa la dadajiyey waa la qasbay haddana waxay noqotay hadee nin walba oo ismoodo teda kale dadka hadda ku dagaalamaya meesha oo raba inay wax kala soo dhaxbaxaan waxaa u badan niman 2 termski loogu talagalay governorska dhamaystay oo hadda u xuubsiiban raba national politics county government politics kasoo dhamaatay kasoo xirmatay meeshii ugu sarreysay ka qabteen hoos uma noqon karaan so the only place ay rabaan inay ka kalluumaystaan waa national governmentiga inti marka ay islahaayeen azimio la umoja xaabada badsada si aad u gubtaan Ruto hadda waxay u eg tahay isla xaabadii ayadeed in ayaga ku guban rabaan waayahay waxaad ka dhawaajisay hadal muhiim ah oo ah tan iyo markii uu Raila banaanka aaday dalka dibadiisa mid walba wuxuu doonayay inuu ismuujiyo macnaha uu isgado oo yani Raila uu istuso shaqo badan baan haya waxaa jirta samxidhag ayaa ku gadaaman xisbi ama isbahaysiga azimio la umoja concerning nominationka oo la bixin doono hadda waxaa jirta xogo soo baxay oo sheegayo in azimio ay already baangaysatay cidka ay nominationka siin lahayd soo ma la oran karo hadii azimio hadii ay fair primaries aan hagaajinin ay maaragtay lumiso taageero fara badan ama dad badan oo iyadu groupkeeda ku jira oo influence ku dhaxlaha isbahaysigan gudihiisa horta nomination fair la yiraahdo wadankan horeyna ugama dhicin haddana lama filana inuu dhaco ama azimio ha noqdaan ama Kenya Kwanza ha noqdaan ama kuwa kale hadda aan la ogeyn ama Oka ha noqdaan ama kuwa kale cusub oo soo bixi doona ha noqdaan wax fair nomination la dhaha ma jiro siyaasadda Kenya waxaa horyaal u ah ama hogaamiyo saddex waxyaalood numbers qabiilka ugu codka badan regionka ugu codka badan saameyn ku yeelataa nominationska waxaa kaloo nominationska saameyn ku yeelanayo qof caan ah tusaale ahaan ODM markay rabto maanta inay soo istaajiso Langata MP the best bet ay haystaan hadda soo far waa Jalango marka hadii la yiraahdo halala tartansiiyo nin iska caadi oo de local ah xisbiga kalsooni badan kuma qabaan qofkan localka waxay kalsooni badan ku qabaan qofka personality-ga oo celebrity-ga oo magaciisa already gadmay oo publicity fiican haysto dhaqaalana lagu tuhmaa inuu heli karo ama haysto saaxiibo dhaqaale siiyo oo uu lacag ka soo qaadan karo Jalango la socotaa xaflad wuxuu qabsaday fundraising ah oo lacag ilaa 70 milyan kor u dhaafaysa hal mar loo arooriyay weliba fundraising uu socdaa paybill weli lacag lagu diraa midda saddexaad oo saameynta ku yeelanayso nominationska waa lacag qof waxa laga yaabaa aan caan ahayn shacbiyad badan aan haysanin oo qabiil weyn aan ka dhalanin caan aan ahayn laakiin lacag aad u fara badan wato oo azimio ama ODM ama xisbigu doona ha noqdee miisaaniyad ku kordhin karo oo asaga horta isdabari karo nominationski baalkiisa campaignkiisa kulli u istaagi karo
oo fund gareyn karo lagana yaabo xitaa presidentialka qofka oo xisbigaas isaga ku taagan inuu dhaqaalo siin karo baabuur siin karo oo manpower uu siin karo marka inta waxyaalahaas ay fiirfiirinayaan xisbiyada which is realistic ah xisbi hadda adiga markay rabtid RTN inay hormarto waxaa jira qawaaniin fara badan oo u yaallo mediaha ama yani waxyaala work ethic ah oo professionka ka hor imaanayo oo laakiin marmarka qaar si businesskan uu u hormaro laga yaabo in la jabiyo meel organization kastoo jirana waa lagama maarmaan sometimes si hadafkii ama yoolkii uu xisbigan lahaa ama organizationkan lahaa si loo gaaro in waxyaalo qaar lagu tunto marka cid fair nominations qaban doonta ma laha oo hadda cid u diyaarsan inay nomination fair raadsatana ma laha qofka hadduusan lacag haysanin magac uusan lahayn number weyn oo looga baqaayana uusan lahayn oo lagu tumanaya marka ay doorashada soo dhawaato caadiyan siyaasadda marka aad fiirisid dalkan ka jirto waxaa jirtaa damo oo doorashada loo soo dhawaado damo dadkii siyaasadahan isgarabsanayay ay kala sii furanayaan ama isku soo dhaweynayaan ma laga yaabaa xis ay maxaan ku leedahay isbahaysiga Azimio la Umoja bilaha nagu soo aadan in laga yaabo inay maaragtay xubno kamid ahaa oo maaragtay saameyn fara badan ku dhaxlaha inay ka baxaan oo macnaha kala dhaqaaq uu jiri doono xubnahaasi gudahooda Azimio gudaheeda horta sida hadda ku taagan tahay Azimio waa the winning team sida hadda ku taagan tahay hadaysan wax kala dhicin waxa laga baqaay kaliya waxaa waaye kaar saddexaad oo Uhuru u qarsan inuu jiro waxyaalaha oo la isla dhex socdo waxaa ka mid ah Uhuru inuu rabo inuu deputy noqdo oo Raila deputy u noqdo dada marka waxay ku doodayaan hadiiba Uhuru uu deputy u noqon karo Raila sidoo kale wuxuu deputy u noqon karaa Ruto marka sheekadii ahayd kumi yangu kumi yake wili ma dhimanina lagu leeyahay macnaha waa laga yaabaa horta siyaasadda ma aha meel oo script qoran oo qofka uu manual meel uu ka raacayo ka akhrisanayo malaha waa un judgment ay ku xiran tahay qofka wuxuu akhrinayaa waveka iyo hirka siyaasadda meesha u socdo yuu fiirinayaa haddii uu judgmentkiisa ay saxsanaato waa guul hadday khaldanaatona waa guul daro marka waa laga yaabaa inay dad ka baxaan Azimio laakiinse waxay u badan tahay in ayada loo soo jabsado kulankeeni hadda ka horreeyay RTN meeshan markaan waraysiga kugu siinayay waxaan ka wada hadalnay Kalonzo Musyoka iyo meesha uu ka taagan yahay siyaasadda Kenya waxaan ku sheegay inuu yahay siyaasadda uu asaga ciyaaro oo ah watermelon inta miya aada walaacaas maanta currency-ga kaliya uu haysta inay tahay ayaan kuu sheegay maalinkaas haddana siday u muuqato the only currency uu Kalonzo haysto waxaa waaye inta lagu muransan yahay ma Azimio gali doonaa mise garabka kalu raaci doonaa mise oo kaadiisu iskaga dhex jiri doonaa oo meeshaas uu ka kaluumaysan doonaa that is the best currency a politician can have especially qofka markuusan rabin inuu dhaqaalo badan bixiyo Ruto waxaa la sheegaa isbuuci maalinkii inuu 5 kulan oo waaweyn oo siyaasadeed uu sameeyo yani political rally oo 5 xaba ah in a single day oka waxay sameeyaan waagi hore markii ay kacsanaayeen waxay sameyn jireen hal kulan labadii isbuuc that means 5 times 7 waa 35 toddobaatan kulan markuu Ruto sameeyo ayagoo dhan oo isku duuban waxay sameyn jireen hal kulan waxay ku tusaysaa marka sidaysan uga fiirsanayaan inay lacag bixiyaan inay relevant ahaadaanna way rabaan inay dhaqaalo badan isticmaalaanna ma rabaan ninkanna waxaa ka go-an jeebkiisa inuu mariyo hadda waxa ugu badan Ruto gadayo waxaa waa energy ahaya waan socon karaa dadkan la hadli karaa waan yarahay caafimaadkaygu fiican yahay you see I have resources dadka dhan waan qancin karaa that is the only currency he has waxyaalaha kale marka integrity la yiraahdo marka la yiraahdo leadership marka la yiraahdo muxuu ahaa corruption ka la sheego
يعني black list ku jira book aad u fool xun ku jira laakiin se markuu dadka iska gadi rabo wuxuu tusiyaa qof vibrant inuu yahay oo aan daaleynin oo aan niyad jabeynin oo thick skin leh oo wax kasta oo lagu soo tuuro iska difaaci karo wuuna yahay waa nin strategigiis aad u fiican tahay waa one man army waxaan kaloo isku daray kulli uu ka xeelad iyo adeeg badan yahay sababtoo waxaa loolin waayey oo dhinaciisa dhulka dhigi waayey madaxweynihii dalka iyo xisbigiisa oo resourceska wadanka dhan gacanta ku haayo iyo mucaaradka ugu weynaa wadanka oo xisbiga ODM oo xildhibaanada ugu faraha badan mucaaradka ku leh baarlamaanka iyo weliba intuusan hadda ANC ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi intuusan u soo gelin asaga يعني culays ka saarna aad u fara badnaa hadda xoogaa uu yara nafisay sababta laba qof oo dhankaas ku jira hadda asaga dhankiisa imaaday una badi Kalonzo laftirkiisa inuu dhankaas u socdo sababta haddaad u fiirsato the last 4 years waxaa jiray political bromance oo ka dhaxeeyay ninka la yiraahdo Johnson Sakaja iyo Kalonzo Junior Makueni Senator iyo Nairobi Senator mid kamid markaas ayada Jubilee oo ahaa hadda wuxuu u xubsiibtay ANC oo Musalia Mudavadi wuxuu u geeyay Ruto yes ani marka waxay ila tahay inay sahlan tahay Sakaja inuu ku qanciyo Mutula Kalonzo inuu Kalonzona uu keeno Kenya Kwanza Alliance uu ka hor istaago inuusan Azimio u geenin meesha marka Azimio xoogaa ay khalkhal ka geli doonto waxa way markuu Kalonzo uu dhanka uu gala Kenya Kwanza laakiin se waxa clear ah oo cad Kalonzo hadduu Azimio galo iyo hadduu Kenya Kwanza Alliance galo ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi hadduu Kenya Kwanza Alliance kiisa uu joogo ama uu ka soo laabto oo Azimio imaado meesha doon labadan nin meesha doonaan ba aadeeno labada kursiyo ugu awood badan wadanka inay ka qatan yihiin yaa horta muuqato laakiin se you know doorashadii hore 2013 markii oo devolutionka uu bilaabanayay dadka maysan aqoonin may fahansaneen iska daa shacabka caadiga ah xataa siyaasiyiinta maysan fahansaneen sanadka iyo governorshipka yaa awood badan yaa resources badan leh helaya yaa u baahan inaan u tartamo dad badana waxay ku hungoobeen sanadka oo gadaal ka fahmeen libinta iyo labeenta inay taalo governor kursiga governor wax kasto marka the more systemka la sii isticmaalo devolutionka la sii isticmaalo kuraas badan oo waxa la helayaa micnahooda kolka hore aan la fahansaneen tusaale ahaan CS-ka hadda jiro lama fahansaneen Matiangi iyo teamkan ka hor awoodda uu leeyahay iyo resourceska la heli karo hadda ragga hadda magacaashooda soo sheegay iyo rag kale oo u muuqdo kalibagaas ku jiro waxay isu sharaxayaan labadan nin oo hadda tartamayo Ruto iyo Raila midkood inay ku nasiibsadaan inay galaan kadibna ay helaan CS ama wasiirkii hadda wuxuu noqday hotcake oo ba ka qiimo badnaadayba wax walba marka waa dynamics political dynamics waa dadka tartiib wax u baranayaan laakiin waxaa jira ilaa hadda kaar saddexaad oonan ogeyn cidda gacanta ku hayso waayahay aad iyo aad mahadsan tahay Cabdicasiis haddii aan qodobkaasi halkaasi ugu soo baxno Ruto waxaa leeyahay wuxuu wadaa in uu booqdo dhawaan Mount Kenya khaasatan Maragua constituency wuxuu aadi doonaa Gatundu ayuu sidoo kale aadi doonaa madaxweynahana waxaa jirta qorshe u degsan oo ah in uu Mount Kenya u aado si ma aragtay xisbiga Jubilee oo mar dhow loo waday iyo waxyaabo fara badan laga bedelay oo shacabka kala hadlo inay isagu siyaasadiisa soo raaceen ee jid ahaan Ruto waxaa la doonayaa inuu week halkaasi ku sii nagaado saameynta uu Ruto ku yeeshtay maxaan ku yiraahdaa gobolka Mount Kenya ama bartamaha ma la oran karaa madaxweynaha hurda la'aan ayay ku ridaysaa horta Ruto hawsha uu hay inteeda badan xumba waay
oo ku sheegay wax weyn oo hadda uu gadaayo ma laha wuxuu gadayaa energy ahaya wuxuu gadayaa waxaa ahay faqiir taajiray waxaan rabaa faqiiriin badan inaan taajiriyo qof walba oo waddankan joogana oo qaangaar ahaa markii uu Ruto madaxweyne ku-xigeen noqonayna Ruto sidoo taajirka ku noqday uu ogyahay iyo wadada uu maray qof walba uu ogyahay dadkana hadda wacyigooda aad u baraarugsan yahay taas waxaa kaaga daliil ah IBC voter registration ay bilaabeen waxay targetkooda ahayd inay diiwaan geliyaan 6 milyan oo cusub oo muxuu ahaa cod bixiyaal ah dhowr jeerna way fureen oo way xireen hadda xataa intay xireen haddana fureen waxay ku dareen 20 beri oo kale waxay ku egtahay 28 bishan waxaa jira wax la dhaho voter apathy dadka ma rabaan inay kaarka codaynta qaataan wuxuu ku leeyahay wax nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma laha actually halka maalin oo intaan sacrifice garay shaqadeeda aan kasoo tago wixii aan shaqaysanahay shaqadeeda intaan kasoo tago online u galo inaan kuraa qaato qasaare intaas iigu filan qasaare kale waxaa iigu filan maalinta doorashada oo aan soo xamaalan lahaa oo link la igu qasbaa inaan galo so voter apathy ayaa jira horta voter apathy-gana waxaa keenaya waxaa waaye dadkii awareness-kooda iyo wacyigooda kor u kacay waxay fahmayaan macnaha qofka saaxiibkooda ah iyo qofka aan saaxiibkooda ahayn haddii si loo fiiriyana dadka waxay dareemayaan dadka siyaasadda ku jira dhan inay betray gareeyaan oo ambitionskooda iyo aspirationka ay kala hayeen nolosha aysan ka caawinaynin kasoo bilow MCA ilaa madaxweynaha murashax aan xil qabanin oo tartamayo yani qof la aaminayo ma laha oo la isleeyahay noloshaada wax ka bedeli karaa qof walba waxaa la leeyahay meesha wuxuu u socdaa inuu asaga uu tiisa meel marsado Ruto marka waxaan ku keenay sheekada waxaa waaye waxa uu dhisaayo waa xumbo iyo riyo aan jirin at the end of the day way collapse gareyn doontaa at the end of the day waa laga kala carari doonaa at the end of the day mucaaradka hadda la sheegaya inuu noqon doono ay u badan tahay inuu noqdo kaliya waxa badbaadin kara waxaa waaye kaarka saddexaad oon la aqoonin meeshuu ku dhici doono inuu asaga favor gareeyo hadduu kaarka saddexaad oo qarsan uu Ruto favor gareeyo then qofka ay dunta la degaysa Raila waaye laakiin hadda sida u muuqato wax kastoo Ruto uu sheego ama uu dhiso ama uu keeno waxaa waaye xumbo waaye waxaa ku filan hal litro biyo lagu shubo waayahay tan iyo markii maaragtay Mudavadi NC ay ku beereen garabka Ruto maalmihii ugu horeysay run ahaantii waxaa jirtay gilgil siyaasadeed gobolka Western atwali waa qayliyay qaar kamid ah siyaasiyiinta Western way qayliyeen waxay ku eedeynayeen NC sababta uga beereen maxay tahay ma laga yaabaa Ruto inuu go'aansado markuu uu qiimeeyo siyaasadda dadku waxay leeyihiin ninkan waa nin aad iyo aad smart oo strategy fara badan isticmaalo ma laga yaabaa inuu Ruto yiraahdo okay Mudavadi adiga hoggaanka qabo uu tanaasulo Mudavadi ma dhici doonto it doesn't happen siyaasadda saas uma shaqeyso waxaad ka garanaysaa nominationka oo UDA waa la soo dhajiyay governaha senatorka yani dadka candidateska oo UDA raba inay ku istaagaan nomination fee ay bixinayaan waa la soo sheegay laakiin presidentiga lama soo sheegin maba lagu soo daray xitaa yani nomination ma gelayo waaye صح the UDA leader waa direct ticket waaye marka ma dhacdo generosity intaas la eg siyaabooyin kale oo Ruto uu Raila uga adkaan karaa jiro laakiinse inuu ticketkii madaxweynenimada uu qof kala siiyo qof noocaas u dhashay maaha waa qof very tough ah oo tartamo oo aan niyad jabin oo xor ah waa xor marka barjilaacaas ila maaha in laga helayo Ruto shalayta ugu dambeysay Ruto waxaa laga hayaa hadalla qaar oo si sarbeebsan uu uga duray madaxweynaha sidaas oo kale yani waa in la joojiyaa dhaqanka ah in dadka familka ama qoysaska ah shaqada state house-ka ama state-ka ugu sareeyo loo qaybiyo ma laga yaabaa hadalkaas in ay maaragtay dhaawac siyaasadeed u geysato
ruto khaasatan gobolka bartamaha ruto horta hadduu dhaawac siyaasadeed gaarayo wax u haray ma laha ninka ugu weynaa oo uu sanka farta ka gelin lahaa Uhuru Kenyatta ahaa markuu sanka inuu farta ka geliyo bilaabayna hadda ma ahayn 4 sano ka hor ahayd wuuna soo dhaafay hadda waxaa waa xilliga uu dabaaldegi lahaa la baraa honeymoon inuu aada u dhimanaa soo jihaaday waxaa waa ninkan waa shaqadiisa uu qabsaday hadduu jira hadal sarbeeba oo u baahan in lasoo qabto waa hadalkii madaxweynaha Maaliyeed markuu siyaasiyiinta gobolka Mandera iyo Isiolo markuu shirinayay wuxuu yiri siyaasadda kuma dhamaato yiri ama shaqada kuma dhamaato yiri laba taam shaqada way soconaysaa yiri waana la sii wadaa macnaha labadeedii taam haddaan dhamaysto xitaa meel uma socdo waa aniga hadalka u baahan marka in la daba galo actually hadalkaas waana tii hadaayta aan ka dhawaajirnay waxaa laga yaabaa kaarka qarsoon inuu yahay Uhuru inuu rabo Raila ama Ruto mid ka mid ah inuu deputy u noqdo midda marka oo nimankii NASA oo kala cararay isu soo celin karto midaas waa Uhuruna dana ugu jirta inay NASA soo noqoto oo ay hal team isla noqdaan oo yiraahdaan dadkan siyaasadda dalka intaasoo sano soo haystay aan ka dhacsano kursigana yani vibe cusub ay abuuraysaa which is very unlikely inay dhacdo laakiin waa xanta magaalada taallo marka ninka la yiraahdo Ruto dhaawac u haray ma laha uu ku dhici lahaa oo afkiis usoo jiidan lahaa hadda wuxuu marayaa I think almost the second last lap laabki u dambeeyo ordi lahaa kii ka horreeyay iyo hadda ordaya soo tartiib iskaga ordaya tartiib ilaa uu laabka u dambeeyo gaaro markaasuu xawaarihiisa rasmiga la soo bixi doona waa ogyahay in macnaha asaga la isu bahaystay oo xaabo badan oo la isu geeyay asaga lagu gubi raba inay jirto wuu ogyahay laakiin isdhiibo ma ogola maba ahaba qofka noocu u abuuran yahaa waa nin adag qofka noocu u dhashay yaa waxay tahay nooc ah inuu lagdamo uu hardamo uu dadaalo uusan niyad jabin marka horta inuu niyad jabo lama sugaayo inuu isdhiibana lama sugaayo wuu dagaalami doonaa ilaa dagaalku wuxuu geen doonaa doorstepska iyo albaabaha Ruto Uhuru iyo Raila yani waa Nyanza iyo Mount Kenya halkaasuu dagaalka geen doonaa soo u wada aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdicasiis waxaan usii gudbaynaa qodobka xigo Kalonzo Musyoka ayaa maaragtay marar badan hadallada aad kusoo dhex dardartay Kalonzo Musyoka waa wareeray tan iyo markii ay maaragtay ANC ay ku beertay dhinacaasi iyo Ruto isna waxaa jirtay xoga soo baxayay in madaxweynaha shir uu la yeeshtay in cadaadis uu saaran yahay dhinaca maaragtay u campaign leaders ay ku cadaadinayaan Kalonzo inuu ku biiro dhinacaasi iyo Azimio wuxuu la yimaaday shuruudooyin fara badan laakiin ilaa hadda weli ma muuqato in uu maaragtay si rasmi ah Azimio la umoja maaragtay uga biiray waxaa dhiman doorashooyinka bilooyin yar bas waqtigan waa waqtigii maaragtay uu Kalonzo go'aanso lahaa either to stay in neutral ama inuu labadan garab uu kala biiro halkeebaa loo badin karaa ayaad leedahay haddii ay naqato ama dhinacyo u jihi karaa ayaad leedahay siyaasadda maaragtay Kalonzo horta kaarka ugu fiican maanta asaa haysto horena waa kuugu sheegay siyaasadiisa labaca ah oo 50-50 ah oo walaaca ku jiro oo go'aan qaadashada ay ku adagta siyaasiga xilligan oo kale weapon fiican oo isticmaali kala waa horena waa kuugu sheegay oo barnaamijyadeena hore ku falanqeynay wadanka waxaa ka soo kacay xisbiyo fara badan oo yaryar ah oo si deliberately qaarkood loo hagaajinayo waxaa ka mid ahaa kiiman leeyahay DAP Kenya oo laga hagaajinayay Western Kenya oo ninka Mtambaye la leeyahay oo askariga iscasilay oo kamid noqday oo governor usoo istaagi rabo Eugene Wamalwa uu ku jiro ninkii hore oo ninkii parliamentka hore Farax Macallim oo deputy u ahaa Kenneth Marende oo kamid yahay
xisbiye xildhibaano ka soo goostay ANC oo ku biiray Ayub Savula oo ANC ka soo goostay uu ka mid noqday waxaas dhan waxaa lagu dhimi rabaa awoodda Musalia Mudavadi xisbiyadan maendeleo chap iyo muxuu ahaa waxaa lagu dhimi rabaa awoodda Kalonzo Musyoka oo ku leeyahay Ukambani region ninka la yiraahdo Kalonzo hadda uu xanaaqsan yahay wuxuuna u xanaaqsan yahay Azimio uma xanaaqsano ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi iyo ANC uma xanaaqsano Ruto uma xanaaqsano laakiin wuxuu u xanaaqsan yahay oo uu aad ugu jir xumeenayo waa Azimio la Umoja sababtoo dhowr jeer iyo Raila tagay Ukambani region una tixgelinta iyo qadarinta uu siiyey nimanka dadka governorska saddexda governorska Charity Ngilu Alfred Mutua iyo Makueni governor ninkan magaciisa muxuu ahaa Kifuta Kibwana yu mudnaanta siiyey Kalonzo waa laga tagay looma kaxaynin madaxweynaha iyo Raila markay israaceen sidoo kale back waxaa laga dhigay qof meel fog wax ka daawadaa laga dhigay marka xarashka weyn Kalonzo cidda u haya waa Raila hadduu qofka argudsana uu ku xumeenayo qofku ku xumeen doono laakiin waxaa laga yaabaa laba mid oo macquul horta waxay u badan tahay 80% 90% inuu independent iska ahaado oo wipergiisa uu kusoo istaago oo deputy president raadsada asagana oo sidaas ku tartamo oo third host la sheegay oo asaga noqdo because definitely Oka hadday kala tagto xitaa Oka qofka ugu awood badan asaga waay oo xisbigiisa uu saameyn badan hadduu marka uu deputy president uu ka helo labadan dhinac qof culus oo ka soo xanaaqay hadduu helo ticket fiican oo yuu samayn karaa oo challenge ku sameeya nimankan wadankana ku qasbay inuu aado riran ama round saddexaad in doorashada loo galo oo roundiga koowaad lagu kala bixi waaye waana runtii wax ay aad u dhibsanayaan waaye ragga hadda isu sharaxay isu bilay inay noqdaan the two horse waa Raila iyo Ruto aadi u dhibsanayaan in wareeg saddexaad la aado sababtoo wareegga saddexaad waxaa ku baxaya kharash aad u fara badan waxaana ku dhumayso si easily ah hal dhinac ya laga jabsan doonaa laazim markii hal third round la aado hal dhinac oo kolka hore awood fiican haystay yaa laga wada carari doonaa si uu dhinacaas kale u guuleysto marka Kalonzo I think China's ugu fiican oo haystaa he just needs to be extra careful oo tartiib oo cagta u dhiga the more he delays his decision the more good offers uu heli doono hadduu wasiir rabay hadduu madaxweyne ku-xigeen rabay hadduu hanti rabay wuxuu rabay dhan waxay ku xiran tahay go-aankiisaan meesha uu raaci lahaa ama siduu u dhaqmi lahaa standkiisa inuu dib u dhigo siyaasadda Kalonzo waxa lagu tilmaamaa mid enigma yani you cannot understand it dhinacii u socota ma la fahmi karo waana sababaha maaragtay run ahaantii dib u dhigay go-aankiisa inkastoo ay jiraan maaragtay conditionsyaha uu soo bandhigay ay ahaayeen maaragtay in DP post la siiyo oo madaxweynaha ka wada hadleen xataa markan inta aanan taasan oranin adiga ahaan aragtidaada marka adeegtid Kalonzo in ugu dambeyn la keeno Azimio la dhex keeno oo DP la siima laga yaaba may madaxaas DP formation kasta oo raba inuu guuleysto waa inuu Mount Kenya ka keeno waa DPs Azimio DP-gooda wuxuu yaalaa Mount Kenya because nooca indhaha uga qarsan kartid malaha 6 milyan oo cod aad iyo aad 6 milyan oo cod kaliya ma ahee iyo 100,000 oo tycoons ah 100,000 tycoons oo wada billionaires ah oo u baahan doonto dawladdaada markaad soo dhisto dadkii raangareyn lahaa waxyaalo badan ku fududeyn lahaa international yani waxaa jira niman tycoons ah oo xiriirka caalamiga uga fiican nimanka siyaasiyiinta madaxweynaha xitaa uga fiican inuu la xiriiro dawladaha deeqaha laga soo qaadayo oo lobbyists ah so
Mount Kenya marka waa asset aan gorgortan ku jirin. Justin Muturi asagana xisbi uu leeyahay DP, Democratic Party of Kenya, wuxuu ku hanjabayaa inuu noqon doono presidential candidate, oo the presidential candidate oo Mount Kenya kasoo jeedo hadduu soo istaago siduu doona ha u tabar yaraado, saameyn culus uu ku yeelanaya formation kastoo dhisan, inuu iska soo istaaga bis asagoo xitaa aan qofna la gorgortamin, aan qofna negotiation la gelin, wada xaajood aan sameynin. يعني 3 milyan 4 milyan oo meel cidlo iska heli kara nabar jabayna ku noqonaysaa Raila iyo Ruto labadooda. horaan kugu sheegay marka ninka la yiraahdo Kalonzo Musyoka iyo ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi wax deputy ama president ku saabsan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenba labadaas jagoodba waa ku qatan yihiin, laakiinse labadooda mid ka mid ah hadda already Musalia Mudavadi wuxuu ku qancay CS inuu noqdo sida la sheegay oo wasiir iska noqdo. wasiirkana hadee waasaan kuu sheegay wuu ka macaan badan yahay wasiiradii hore. The more devolutionka la sii fahmo, the more resources dowladda dhex ka soo baxdo, the more CS uu awood sii yeelanayo. weliba super CS yaa la siin doonaa oo very creamy ah, ama interior ama muxuu ahaa foreign affairs ama education, meel culus oo runtii uu wax badan ka maamuli karo yaa la siin doonaa. Kalonzona haddii uu yani uusan independent noqon doonin, uu asaga uu dhihi doona aniga wax CS aan u baahanahay ma laha, I will run on my own, deputygeygana anaa raadsanayo. Kalonzo marka deputygiisa kuma xirno inuu kasoo keeno Mount Kenya, wuxuu ka dalban karaa, wuxuu ka dooran karaa meel aan ahayn Mount Kenya. sababta ay hadafkiisa ma aha inuu guuleysto, hadafkiisa waxaa waye wadanka inuu u diro run off ama rerun in la galo oo goreeg saddexaad doorashada ay gaarto, meesha uu Chinese ka gaala meeshaas wayna u sahlantahay xataa Mount Kenya inuu ka keeno. Oka waxaa ku jirto Martha Karua, inkastoo Martha Karua ayadana la leeyahay governor yay Kirinyaga ka raadinaysaa, laakiin haddana ninka ugu options ka badan maanta markii la fiiriyo Ruto iyo Raila markii laga soo tago dadkan kale oo dhan oo wax cariirsanayo, ninka ugu chance ka fiican Kalonzo Musyoka waay hadduu fahansan yahay. Yes. way aad iyo aad u mahadsan tahay. waxaan gelaynaa waxaa jirtaa dhaqan ay leedahay ama ay leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Northern, ha ahaadaan NFD haddii aan kulli isku soo qaato, Marsabit, Moyale, Wajir, Mandera ilaa Garissa. electionka marka la gaara nin walba reerkiisa ayuu gacanta soo qabsadaa, madaxweynaha ayaa loo lugayaa, lagu qulqulaa, markaasaa sawir iska soo qaadaa oo maanta beel hebel ayaa madaxweynaha soo booqatay, cid hebel ayaa soo booqatay. waxay ahayd dhaqan ka soo jiray, hadda waa soo muuqatay, macnaha xididihii hadda ayaa soo bilowday. Mandera shalay way ku sugnaayeen State House, CLO leaders waa ku sugnaayeen sidoo kale. Rehema Jaldesa oo maaragtay DP-ga Maruto taageero weyn u heeday shalayta waxay sheegtay run ahaantii inay waxyaabihii dhacay uu iska iloobay, xanaaq uu ka keenay. xilli la ogyahay gobolada North Eastern khaasatan CLO iyo Marsabit amni darro xun ay ka jirto, abaar fara badan ayaa ka jirtaa, amni wadooyinka qaar ma la maray ilaa hadda. Mandera abaaraha ayaa sidoo u saameeyay weli dhibaatooyin fara badan dhanka maaragtay waxbarashada, caafimaadka, waxyaabo fara badan ayaa weli aan dhameystirnay. haddana marka aad eegtid marka siyaasadda la iskugu yimaado stand oo maaragtay berri point fiican oo rimgrayn karto kuma joogaan, mar walba waxay aadaan halka ay u arkaan inay guusha jirto ama maaragtay madaxweynaha ama markaas dawladda ay taageersan tahay. waxay dhahdaa dadka waxay yiraahdaan yani is adkaysigaada maanta berri ayuu daawo ku yahay. Soomaalidu ama gobolka waqooyi ama NFD iyagu mar walba maxay standard u qabeen oo hal meel dhinacan uga ekaan karin. waxaan la fahansanayna waxay tahay oo la moodo wax Soomaali la dhahay inay jiraan. Soomaali way jirtaa kor ahaan marka laga fiiriyo qurxan tahay, laakiin gudaha qoran waa. Yes, xaqiiq waa. Garissa hal qabiila lagu sheegaa inay u badan yihiin,
kor markay qabiil ahaan looga fiiriyo dad aad u qurux badan waa culamo leh siyaasiyiin leh ganacsato leh laakiin haddaa gudaha u dhex geshid xaar inay dhex fadhiyaan baa arki doontaa oo jifa hoose ay isku haystaan ooba xataa isku dilaan oo nafta isu dhaafiyaan suuqa iska gubaan marka xilliga doorashada la gaaro waana xamaasadda qabyaaladana aaday ugu badan tahay soomaalida dhexdeeda same wajiya yacni wajiya hadda waxaa la dhihi karaa waa cosmopolitan county oo qabiilo fara badana isla dego sida gaariso kale ma aha oo halka qabiil uu iska haysto qabiilo badana isla dego haddana qabiiladaas isla degan yaa mid walba asaga dhexdiisa waxaa ka jiro rivalry aad sibling rivalry wax la dhaho annaga marka dhexdanada waxaa ku badan dad waxaana isla dhashay oo ilma adeera ilma abti ilma eeda ah sibling rivalry wax la dhaha nagu badan taasa marka waxay keenaysaa in loo kala dhuunto nimankan siyaasiyiinta mid kalena way jirtaa midda kale oo jirta waxaa waaye local dynasty yaa ka jiro northeastern dad kooban iyo access u haysta dowladda qof walba access uma haysto meesha horta lagu ba'ay Mandera waay dadka Mandera joogo as we speak maanta 2022 anagoo ku jirno dad waxaa jira weli internetka aan gaarin guryahooda baba maanta Facebook hadda aan live ka nahay aan waxba kala socon karin oo television aan helaynin oo aan helaynin maxaa la dhahaa yacni newspaper-ga xitaa dhib ku tahay inuu gaaro waa la dominate gareeyay marka dadkaas waxaa dominate gareeyay elite-kii qabiil walba elite ay leeyihin yani waxaa lagu leeyahay qabiilkan dhan waxaa u taliya xaaji hebel geedkaasaa la fadhiisanaa governor ninku asaga soo qaado baa la leeyahay taqabaltu waa aqbalnay ninka uu MP usoo qaado ninku senate asagaa marka wuxuu dhahaa asagaa nominationka qaybinaya actually the political parties oo headquartergada Nairobi waxay ku xiran yihiin saxiixa odayga geedka fadhiya qofkii la siiyey iyo nominationka siinaan ninkan geedka lagu soo qaaday leeyahay huyu mtu tumepeleka yeye geet akachukuliwa pate nomination direct nomination dadka geedkaas accesska u heli kara odaygaas hadiyadaha u geyn karana iyo geela u baahan yahay u qali karana dad kooban waay dadka dhan hanti ma haystaan marka Soomaalida northeastern waxa siyaasadda dalka ka reebay waa horta fakhri aad u ba'an iyo gacan bidixin gobolka lagu sameeyo oo runtii horumar fara badan laga ilaaliyey oo weliba dhanka teknolojiyadda iyo isgaarsiinta lagu yareeyey mana aha meel qofka joogo uu suu doon u hadli kara yani waxaa ka xorriyad badan Nairobi oo cid Soomaali looga tira badan yahay yaa qofka meeshuu rabo intuu fadhiisto idaacaddu doona imaado luqaddu doona ku hadli karo wuxuu raba sheegi karaa laakiin radio ku yaalo Garissa ama Wajir ama Mandera adoo iska shacab oo meel aad u cararta aan haysan hadda inta maalin soo fadhiisato nimanka madaxda iyo waxyaalaha xasaasiga ah damacdina ka hadasho yani waxaa lumaya security-gaada safety-gaada halis weyn ay gelaysaa next day waaba lagu weynaa teeda kale waxaa la dhihi karaa al-shabaab baa dilay ninkan sababtoo way u sahlan tahay in la dhaho al-shabaab baa dilay si sahlan lagu aaminaa macnaha dhulkaas dhan al-shabaab ku jira lagu leeyahay marka niyahow way fiicnaan lahayd inay isu imaadaan reer northeastern ka tashtaan ugu yaraan dhaqan midaysan oo northeastern ah see u samaysan lahaayeen sida Gema community oo kale ayagana Waria community ay u samaysan lahaayeen xataa ha ku heshiiyaan hadday rabaan suldaanka mar Gaarisaha ka imaado mar Wajir ka imaado mar Mandera yani 10 sano saas loo wareejiyay sakal hadday ku heshiiyaan xataa halkaas oday ay markaas si awood leh ay u gorgortamaan codkooda horta ma badno oo 1 milyan ka yar ay contribute gareeyaan 750 800 meelaas 1000 ay contribute gareeyaan laakiin se haddii ay inta ayaga isqabsadaan Soomaali kale oo down Kenya deganaa jirto oo ilaa 400,000 voters gaaraya markii Nairobi Mombasa Eldoret Nakuru kulli markii isku dardara down Kenya waxaa laga helayaa
kuuraha laga helo north eastern nuskeeda camal laga helaya marka hadday taas iyo tan isku darsadaan 1.2 million oo votes oo aan laga xaqireen way heli karaan 1.3 haddaad hesho waxaad la awood noqonaysaa ukambani region magarat mukambada iyo adiga haddaa xataa isbahaysataan maadaama ay daris yihiin waxay noqon karaan awood muuqato marka waa unfortunate sida loo penetrate garanayo sida easyga leh oo lagu kala furfuri karo siyaasadda gobolka waqooyi bari amaba pastoralistiga kulli haddii la yiraahdo xataa booranta iyo saambuurida iyo meelaha hadda aan sheegaynay waa dad jahligana ku badan yahay fakhrigana ku badan yahay aad iyo aad waayahay aad iyo aad mahadsan tahay maxaan ku yidhahdaa cabdicasiis 21 century ayaa la joogaa dhalinyarada gobolka waqooyi bari Kenya waxay u egyihiin dad gurigooda joogay balse maaragtay mustaqbalkooda go'aankiisa ay marti ka yihiin waana run ahaantii waxyaabaha sida weyn maaragtay u saameeyay horumarka dhalinyarada gobolka waqooyi bari Kenya iyo khaasatan gobolka marka la isku daro macnaha dad kooban ayaa loo daba fariistaa in mustaqbalkii deegaanka dhan ay gacantooda loo geliyo waliba oo aqoon ahaan waliba ka aqoon yar adigoo dhalinyaro ah oo waxyaabo fara badan fahamsan ayaa mustaqbalkaada gacanta la geliyay taasoo sababtay maanta in dhalinyarada shaqo la'aan baahsan ay ku dhacdo aanan cid wax kala tashanayso masiirkooda aysan jirin ayaga ayaana dhalinyarada ayaana sabab u ah waa sidaan anigu aragtidayda ay tahay waayahay waqtiga ayaan ugu sii socdaa waxaan u gudbaynaa dhankaasi iyo siyaasadda Kamkunji adigu waxaad tahay nin run ahaantii aad uga cadcad ama uga soo dhex muuqdo siyaasadda Kamkunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii mar waxaad aan ogaa inaad maaragtay u tartamaysay jagada xildhibaannimo maxaan ku yiraahdaa Kamkunji constituency laakiin waayahan dambe waxaa soo baxaysa inaad ka tanaasushay maxaa iska bedelay go'aankaada siyaasadda niyahow gurigaada wuxuu kaaga baahan yahay protection gurigaada wuxuu kaaga baahan yahay laxjeclo aniga Islii meel ahayn oo maanta aan home ama gurigayga aan dhihi karo Kenya ku taala mala Mandera familka aniga aan ka dhashay wuu dagaa laakiinse wax political representation aan ku leenahay malaha Kona tribe aan nagula daraa annagoo qabiilada afarta ugu waaweyn laba ka mid ka badan afarta ugu waaweyn laba marka la isku daro yaan ka badannahay oo codna aan kaga badannahay populationna aan kaga badannahay hantina aan kaga badannahay sidaas ay tahay xataa hal MCA kuma haysano Mandera marka Mandera home waan ku dhashay oo gobolkayga waay laakiin home ma dhihi kari oo cid maanta iga aqoonsan malaha laakiin Islii waan ku soo koray waan ku ilmo korsaday waan ku ilmo dhalay wax baan ku bartay xilajeclo weyn iga hayso waxa ii soo baxday kursiga xildhibaanka aan raadinayay boqolkiiba boqol inaanan haddaan tartamo oo tartanka ugu adag aan sameeyo kursigaas inuu halis u geli karo gacanta Soomaalida inuu ka baxo sababta ninka hadda kursiga ku fadhiyo haddii qowmiyad la yiraahdo iyo qabiil ama jifa haddii la yiraahdo aniga jifadeeda kaga cod badan Kamkunji asaga cidda uu ka dhashay Mandera iyo Wajeer iyo codka geeyaan aniga laakiin cidda aan ka dhashay codkooda gaari wuxuu yaalaa Islii buu yaalaa iyo Kamkunji 10 ilaa 15 kun cod lagu tiriyaa haddaan maanta istaago aniga waan hubaa Yusuf inaan ka saari kara meesha laakiinse waxaanan hubinaa waxay tahay haddaan asaga meesha ka saaro in aan soo baxay in kale oo codkii ama jifadeeda aan ka helo ama Soomaalida aan ka helo ama dadka kale oo Kamkunji aan ka helay inay ku filan tahay in aniga xildhibaan noqdo haddii marka codka ugu faraha badan oo Soomaaliga ah aan kala jebin karo waxaa meesha ka cadaanayso inaan noqonayo cadow Soomaaliyeed haddii aan kursiga Soomaalida aan sabab u noqdo gacanta Soomaalida inuu ka baxo horta waxa ugu badan oo sababay kursiga inaan ka tanaasulo waxaa waaye maadaama odayga aan dhihi karo teeramka u dambeeyey iyo hadda istaagaya inaan horta cadaadiska farada badan aan ka dhaafo fursad siisa aysan noqonin wax xaasidnimo u eg waxaa waaye macnaha cadka ama aniga ku cunay ama ku ciideeyey inaysan noqonin ani asaga ima soo raadinin ii tanaasul ima dhihin anigaa gartay inaan tanaasul waxaan u tanaazulayna kow waa lixjeclo xaafadda aan ka qabo in aanan hadda u diyaarsanayn boqolkiiba boqol inaan hoggaankeeda la wareego
laakiinse aan hoos ka soo bilaabi karo dadka inta badan waxay u dhaleeceyn jireen ama igu eedeyn jireen nin da'yara tahay xildhibaannimadu way kugu weyn tahay ma MCA soo bilowdeed aada iskaga dhigtiri jiray arrintaas marka sababta hamigayga ka weynaa MCA waxaan rabin aan MP noqdo laakiinse maadaama asxaabtayda dadka aniga igu tiimka Figado dadka qaraabadayda asxaabtayda ra'iisli gaal iyo muslimba dadka aniga igu xiran ay fikirkaas soo jeedinayeen hoos ka soo bilow inay xaq waxaan arkay inay xaq igu leeyihiin inaan ayagana dhagaysto warkooda taladaas ayadana dhanka shacabkay ka timid inaan hoos usoo dego waxaas dhanna waxaa saldhig u ah lexjeclada aan ka qabo kursiga inuu gacan Soomaali ku jiro Yuusuf Cadow ma aha waa nin Soomaali ah waa oday Soomaaliyeed waxyaalo badan oo aan isleeyahay inuu ka gaabiyo ani aan jeclaan lahaa inaan booskiisa buuxiyo way jirtaa laakiinse markay isqabato in wixii aniga aan rabay aan helo iyo halis weliba weyn oo ku imaanayso Soomaalidii oo dhan kursiga inuu gacanta Soomaalida ka baxo waan baqay waxaan ka baqay inaan anigana kursiga heli waayo asagana aan u qoonsado qof kale oo meelo kale ka yimid oo reekam kunji ahayn oo Soomaalina iska dhigaayo laakiin luqad aan Soomaali ahayn ku hadlaayo inuu naga dhex faa'iideysto marka waxaa igu kalifay inaan kursigaas ka tanaasulo turid aan u tuuraayo xaafadayda iyo deegaankayga iyo rajo aan ka leeyahay mustaqbalka siyaasad ka weyn midda hadda taagan xilli ay ka fududahay sida hadda ay tahay yes waxaad ka dhawaajisay in maaragtay uu qorshaysan tahay inaad hoos ka soo bilowdo marka hore hogaaminta oo deegaan xaafadeed ka soo bilowdo ama maaragtay sub county hadda intee doonaysaa inaad ka bilowdo siyaasadda aad ku soo xoojinayso hadda waxaan ka bilaabay waan ka taaganahay isli abes yaan MCA uga taaganahay meeshaasaan hadda 35 beri u dambeysay waxaan ka wadnay voter registration dad fara badan aan codka u jarnay waan geynay kuwa transfer u sameynay kuwa hore u jiray oo ila soo xiriiray oo nagu yiri maadaama xaq u wareegtay annaga codkanaga waa xaq marka waa nagu tashan kartaa marka waxaan rajeynayaa in tartan fiican oo nadiif ah oo Soomaalidana wadajirkeeda aan dib u geysanaynin inaan geli doono 2022 xaafadana ay sii ahaato xaafad Soomaali gacanteeda ku jirto waqtiga ayaa naga maaragtay noo saamaxayn inaan barnaamijku sii wadno laakiin fursad yar aan ku siino kameraadan ku isticmaashid maaragtay isli base shacabkeeda aad ku qancisid inay adiga maybe you're the right person for them horta walaalahay inta idaawanayso oo maqalkayga iyo muuqaygaba taqaano magacayga Cabdiciis Koofi Gaduud waxaan horey u ahaa murashax xildhibaan Kamukunji Yusuf waa isla tartamnay hadda se waxaan jeclaystay inaan la tartamin aniga aan MCA xaafadda ee iska xarxaarto team Koofi Gaduud meel kastoo joogtaan waxaan idinku wargelinayaa inaan u wareegay xaafadda Isli Abes codkiina kulligiin 15 beri hadda dhiman inaad halkaas geysaan ilaa taariikh 28 yay soconaysaa isdiiwaangelinta qofkii raba inuu codkiisa cusub qaato ama transfer sameeyo wuu nala soo xiriiri karaa qof walbana meeshiisa ha iska xilqaamo Abes ay iskugu wada tagno Koofi Gaduud hadaad saaxiib la tahay hadaad qaraabo la tahay hadaad daris la tahay hadaad saaxiib la tahay kulli taageeradaada u baahan yahay riyooyinka aan bilownay kolka hore oo ahaa Isli Kando Initiative ina Isli ka dhigno degmo ka madax banaan Kamukunji weli sideedii u nooshahay kaliya waxa weeye saaxiibaan raadsan doonaa arrintaas nala qabto oo 5 sano soo socota inaan ka shaqeyno in arrintaas aan ka dhabayno ayadii arrintii kale Isli underground sideedii u taagantahay inaan Isli aan u hagaajino underground oo aan waxbarashada goobaha waxbarashada goobaha ganacsiga iyo waxyaalaha publicada aan dhulka hoostiisa u rarno si saxmadda iyo cariiriga Isli korkeeda ka jiro aan u yareeno korna ay u noqoto kaliya meel lagu noolaado oo buuq fara badan uusan ka jirin aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum way hay'ad aad mahadsan tahay Koofi Gaduud thank you for your time oo mahadsan tahay waqtiga shukran way daawadayaal barnaamijka Horaarsan maanta halkaasi ayaan ku soo ganaanudeynaa waxaana marti nooga ahaa Cabdiciis Xasan Koofi Gaduud barnaamijka Horaarsan qodobadii aan uga hadalnay way kamid ahayeen in isbahaysiga siyaasadeed ee Azimio la Umoja uu dhexdooda dulduleel fara badan uu ka soo muuqdo Ruto oo doonayo in maaragtay Mount Kenya ama gobolka uu ka soo jeedo Uhuru Kenyatta uu geeyo
ololihiisa siyaasadeed Kalonzo oo maxrun ahaantii ku wareersan halka uu jihin lahaa siyaasadiisa sanadka ama doorashada nagu soo aadan 6 bil ay ka hartay siyaasiyiinta gobolka NFD ka soo jeedo oo u muuqdo inay bilaabeen sida caadiga ahayd inay u qulqulaan dhankaasi iyo aqalka looga tariyo dalkani Kenya barnaamijka Horaarsan halkaas ayaan ku soo ganaanuday waxaad la socodsiinay anigoo Xamza Maxamed waxaan idin leeyahay tan iyo berito si taawada RTN